maalmihi ugu dambeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudheer waxa ka socday dadaal kala duwan oo afriin loogu sameeyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo isugu xilqaamin degmooyinka kala duwan ee hoos imaada gobolkan Tudheer iyo magaalada Burco haddaba gudoomiyaha gobolka Tudheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu kala wareegay degmada Qoyta oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee hoos imaada gobolkan Tudheer deeq xoolo nool kuwaas oo loogu talagalay afriinta ciidanka qaranka Soomaaliland ee jiidii hore deeqdan ariga ayaa ka koobnay 8 neef ugu horeyntii waxa faahfaahinka bixiyay deeqdan iyo sidoo kale ujeedada ay ugu talagaleen intaba gudoomiyaha degmada Qoyta waxaan u yiri halkan waxaan ku wareejinayaa ari tiradiisu ay tahay 8 neef waxaan ku wareejinayaa barasaaga gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxaan ariga u soo ururinay afurada ciidanka qaranka ilaa inuu ku bariyada ilaa inuu daanagana wixii dadkii bixiyeen in ilaa ilaahay jisaa khayr wax khayr leh ugu bedelo barasaabka gobolka Tudheer mudane Xamse Maxamed Cabdi isaguna halkaasay ka hadlay waxa uu mahadnaqay guud ahaanba maamulka degmada Qoyta iyo sidoo kale to shacabka kala duwan ee ku nool degmadaasi ee u huray hayntooda ciidanka qaranka Soomaaliland ee ugu heelan difaacitaanka qaranka Soomaaliland waxaana uu sidoo kale to barasaabku bogaadin u diray ciidanka qaranka Soomaaliland oo ku bogaadiyay dadaalka nafur kale ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaanu ka gudoono oo kala wareegno gudoomiyaha degmada Qoyta xoolo dhan 8 neef oo adhiya oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan 4kii loogu talagalay in gobolka Tudheer uu sameeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidii hore ku jira degmada Qoyta gudoomiyaheeda guddida kale ee maamulka ee degmada dhammaan dadweynaha degmada Qoyta waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee faxalnimada leh ee deeqsinimada leh ee maaragtay ay u soo guteen hawshii afurka ciidanka qaranka ay ugu talagaleen iyagoo keenay ilaa hadda degmooyinkana soo gaaray ay tahay tiradii ugu badnayd waxaanu yeeli doonaa labada cisho ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo inaynu ku dhammaystirro dabadeedna aynu ku gaarsiino ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland jiid hore ku jira oo aynu ugu talagalay maadaama ay bil rabaan tahay inaynu maaragtay afur wanaagsan aynu u sameyno waan ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee ay ciidanka qaranku gudanayaan waxa weeyaan ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isku soo wad xoriyo gobolka Tudheer ayaa ka mid ah gobollada Soomaaliland ee sida weyn uga socdo dadaalada lagu garab istaagayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiid hore waa Khalid Bakayle Fogaanaraga xorta Star TV Burco.